السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قلب نكس نضوض يا الميل كستو الدنيا وقلب بشام ماجن وآفريت وانسان دلوقت أكون يسد حيال وعطانك أخوض بدأت برامج كينا أكون اسمي أولو قاضي مسؤولين سراكيل عيدا أو دور دمهيم وها إيا دمشي يدا وحالك سكر دون إلا يهاتن تا u shaqeynayay ee halkaasi ku geeriyooday ayaan soo qaadan doona iyo weerarkaasi goobta uu ka dhacay wasiirka diintaya wqaafta soomaaliya mukhtar robona waxauu ka badbaaday iskuday dil iyo xogihii ugu dambeeyay ee nagasoo gaahay iskudaygaasi dil ee uu ka badbaaday mukhtar robo awmansuur iyo kulamo xasaasi ah oo ka soconaya magaalada jigziga ee xarunta dowlad degaanka soomaalida halkaasi oo ay ku sugan yihiin gudoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan iyo weliba xubno ka tirsan mucaaradka somalilan iyo qeybo kamid ah dadka kasoo jeeda gobolka sool xoogihii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaadhiyana waan soo qaadan doonaa hadu ebad qodobadaas iyo qodobo kalo faafaasan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan saaxiibaal soo dhawaa aan ku bilownay saaka arunimadii hore ayuu qarax aad u xoog badan waxa uu ka dhacay <muchas> degmada baardheere ee xarunta gobolka gado halkaasi oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo weliba madax kala duwan oo dowladda federaalk ee soomaaliya iyo madaxda gobolkaba ka wada tirsanaa saraakiisha ciidanka ee halkaasi kusugnaa iyo waliba madaxda kala duwan ee kusugnaa waxaa kamid ah wasiirkii hore ee amniga jubbaland cabdirashiid janan iyo guddoomiyihii gobolka gedow oo dhaawacyo ay kasoo gaarheen guud ahaan qaraxaasi ka dhacay maanta magaaladaasi baardheere goobta labertlameysda ayaa la sheegay inay tahay guriga martidah ee degmada baardheere waxaana goobtaasi ku sugnaa guud ahaan saraakiishaasi iyo woliba mas-uuliyiintaasi kala duwan ee waxyeeladu ay kasoo gaadhay waerarkaasi lagu qaaday guriga martidaah ee degmada baardheere gobolka gado waxaa baryahan baa la waday guud ahaan qorsho la doonaya lagu qoayaan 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 in lagu xoreeyo goobaha ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisadae shabaabka waxaana haatan ay u muuqataa in kooxihii argagixisada ahaa ay doonayaan inay ka hortagaan qorshahaasi balaaran ee la doonayay in lagu xoreeyo deegaanada ay kooxahaasi xooga ku haystaan si kasta oo xaaladdu haataba saaki aroornimadii hore ayaa weerar lagula jarmaaday guriga martida ah ee ay ka deganaayeen degmada baardheer ee mas-uuliyiintaasi kala duwan mas-uuliyiinta ay dhaawacyada aadka ja, u uh, culus uh, soo gaaheen waxaa ka mid a gudoomiyihii gobolka gedo axmed bulle garaad iyo weliba abaanduulaha qeybta saddex iyo afartanaad ee ciidanka qaranka jamhuuiyadda federaalk ee soomaaliya jenaraal labaaleh oo isaguna uu halkaasi kasoo gaadhay dhaawax aada u culus wasiirkii hore ee eh, amniga jubbaland cabdirasiid janan ayaa isagana kamid dadka dhaawacyada fudud ay kasoo gaarheen guud ahaan weerarkaasi maanta lagu qaaday xarada ama guriga martida ee eh, degmada baardheer e dad fara badan oo shacaba iyo waliba ciidamo eh, kala duwan aya halkaasi ku dhintay oo ilaalo u ahaa mas-uuliyiintaasi goobta ku sugnaa ilaa iyo haatan dadka la xaqiijiya halkaasi ku dhintay waxa ay kor dhaafayaan labaatan qof waxaana la sheegay in guud ahaan dadkaasi ay isugu jiraan ciidan iyo dad shacaba oo goobta kaaga dhowa sidoo kale waxay waxyeelo soo gaadhay islamarkaana weerarkaasi uu gaadhay cisbitaalka guud ee degmada baardheere oo la sheegay inuu burbur aad u xoog badan uu soo gaaday kadib weerarkaasi ka dhacay guriga martida ee magaalada baardheere bardheere waa xarunta gobolka gedo waana guud ahaan goobta haatan laga qorsheynay in ay ka bilowdaan weerarada lagu barsamabaysanaya kooxahaasi argagixisyada ee shabaabka la doonayana in goobo badan oo ay kooxahaasi gacanta kaga hayaan gobolka gedo in laga saaro mas-uul ee ugu muhiimsanaa weerarkaasi islamarkaana ay argagixisyadu doonayeen inay ku dhintaan ama ay halkaasi ku baxaan waxa ay kale yihiin wasiirkii horeee amniga jubbaland cabdirashiid jaran iyo weliba abaanduulaha qeybta saddexiyo afartanaad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka gado saddexdaasi shaqsi ayay u dalan lahaayeen argagixisadu balse saddexdaasiba guud ahaan xilligan dhaawacyo fudud ayaa soo gaaday warow abaanduulaha iyo guddoomiyaha gobolka gado la sheegay in dhaawacyadoodu ay culus yihiin haddana waxaa dadka ka agdhow ay noo xaqiijiyeen in guud ahaan dhaawacoodu yahay mid ay kasoo kabsan karayaan si kastaba xaaladu haataba gobolka gado dharaaqyadaasi ciidan ayaa baryahanba ka socda iyadoo xataa ciidamada dalka etoobiya ay soo tallaabeen xuduudka labada dhinac oo ay doonayaan inay ka qayb qaataan duulaankaasi culus ee lagu qaadayo kooxaha argagixisada aya haddana kooxahaasi waxaay qaadaan weeraro fulinnimo ah oo ay ku doonayaan inay ku xagaldaaciyaan weerarkaasi kusoo fool kale maadaama aanay xilligan u bubacdhigi karinin ciidamada jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ee milatariga oo doonaya in ay burburiyaan saldhigyada iyo gabaadiyada ay kooxdaasi ku leeyihiin guud ahaan jubbaland waa tahay haatan aneegno wasiirka arrimaha diinta ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mukhtaar rogow ayaa waxay xogaha soo baxayay sheegayaan inuu ka badbaaday isku daydil warbaahinta dowladda soomaaliya ayaa baahisay barnaamij lagu soo bandhigay xogta nin ka tirsanaa kooxda argixisada el-shabaabka oo isticmaali jiray xeelado aad u sarreeya kaas oo soo galay gacanta hay-adaha ammaanka ninkan waxaa lagu magacaaba maxamed cabdi nuur jirow dor fanax waa dilaa barnaamijkan ku qirtay dhagaro badan oo dad badan uu naftooda ku dhaafiyey dadkii uu qorsheeyay inuu dilo waxaa ku jiray wasiirka diinta iyo arimaha islaamka ah t roo manratiisoga traoxili u maxbuus ku ahaa xarunta hay-ada nabadsugia soomalia aardijoagweerarkaasi u qorsher fnax waxaa laga soo qabtay magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan intii ay socotay doorashadii muranka badan dhalisay wuuuna barnaamijkan kusoo bandhigay dhammaan xeeladihii uu isticmaalaa intii uu katirsana kdbnikaaaha dtar eakaglijira lk muqdisho sidoo kale wuxuu ahaa sarkaal ciidan oo isaguna been abuur ah looguna talagalay in guud ahaan uu ku fuliyo ujeedooyinka kooxdaasi argixisadaahi ay ka fushato magaalooyinka waaweyn ee soomaaliya hanaanka dadka loo dilo iyo waliba meelaha ugu daran ee laga dilo qofka ayuu waraysigan uga sheekeeyey docor fanax isagoo tusaale usoo qaatay dadkii uu horay u dilay ninkan ayaa sheegay inuu aad u isticmaali jiray si danihiisa gaarka uugu gaado odayaasha dhaqanka ee beeshiisa saraakiisha beeshiisa iyo waliba mooryaanta ku haybta ah si ay u difaacaan marka lasoo qabto barnaamijkan waxaa kasoo muuqanaya nin adeerkiisa oo sarkaal ka tirsan ciidamada soomaaliya ah dor fanax oo dhowr jeer gabaad ka dhigtay islamarkaana uu ku gaadhay dano uusan fahamsanin sarkaalkaasi waatahay haatan aneegno dhanka magaalada jigjiga waxaa naga soo gaariyay warar kala duwan oo halkaasi ka imanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu kusugan yahay magaalada jigjiga gudoomiyihii golaha wakiilada e somalilan cbdirasaaq kaliif iyo waliba madax ka tirsan xisbiga uwadani waxaa la sheegay in halkaasi ay u joogaan dano iyo weliba arimo iyaga ugaara halka xoga kalena ay tilmaamayaan inay u joogaan xasilinta iyo guud ahaan sidii wadaxaajood loogu furi lahaa odayaasha dhaqanka ee gobolka sool iyo weliba xukuumada somalilan anaudhexdexaadin laa gosgaaaamagaalaa lsanood loo dejinawaxaa xoguhu ay tilmaamayaan in ilaa iyo haatan ay ku guuleysan layihiin madaxdaasi inay ishorkeenaan ama guud ahaan ay labada dhinac isku keenaan waa odayaasha dhaqanka ee gobolka sool iyo weliba xukuumada somalilan ukuumada somalila hogaaminay madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa haatan doonaysa inay wada kasta umarto sidii magaalada lascaanood dib loogu soo celin laa xasiloonidi iyo wliba nidaamkii somalilan iyaooakaasalare

waa somalilan iyo odayaal dhaqameedkaba xoog lagu saarayo ama guud ahaan cadaadis lagu saarayo in ay xaalada dejiyaan oo magaaladaasi xasiloonideedii ay dib ugu soo celiyaan okubanaan kamida dadkii deganaa magaaladaasi laascanood ayaa ka qaxay haatana dibadyaalka ah magaaladaasi laascanood xili bishii barakaysneydee ramadaan ay nagu soo fool leedahay waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan oo ilaayi haatanan xilkaasi iska casidin balse qaadaya tallaabooyin u muuqda in ay guud ahaan ka nixinayaan xukuumada somalilan ee u hogaaminaya madaxweyne muse bix cabdi ayaa ku sugan magaalada jigjiga iyadoo halkaas la sheegay in xitaa ay gaareen madaxdii ugu sarraysay ee xisbiga wadani oo kula biiray dadaalka iyo weliba xusulduubka uu haatan ku jiro gudoomiyaha golahawakiilada ee somalilan si loo xaliyo guud ahaanna loo dejiyo xiisada magaalada laascaanood ka taagan bilihii أخيرا شرفت لها ودنغلة شعرتو وطنيا كل انت دم بي نود